مسؤوليين كصعوبة شركة دبانتوس مارين أي سوق غاري عاصمة هلسنكي وحانا إلى كلمان جالية دفيلان كلان كان وقد عاي هوتيل آرتون وحاك سوق غيب غالي برشادة قيمة هيدا كالدوين مسؤوليين تاني واحد قربة شوك دفيلان وصوبان لغين قاب كالو سمية شركة دبانتوس مارين إيا سيدا اللوغة من نقول لها إيا غو شرحات ديرا دا كبيحي سيدا لكو بلاب ميسا شقد يدو إلا طبان كسنة إيسو صعودة عديلا هيدمو مسؤولين تان او كلاها احمد ديري يا اسماعيل حسين او وجهد السفر كودا كور بحيي وحي لهدين كلمي دلكن فينلاند مغارده هلسنكي iyo agagaarkeeda waxa weeye in aanu dadweynaha degan halkan ee Soomaalida u sheegno in mashruuca in kambeeniga ama shirkada Bontus Marine Limited ay wado oo bilihi ugu dambeeyay aanu kala hadlaynay dadweynaha degan Scandinavianka haday yihiin reer Denmark Sweden oo aanu dhowr meelood Malmo iyo Stockholm iyo Göteborgba dadweynaha aragnay iyo Norway oo aanu iyaga ugu dhowda magaalada Oslo dadweynaha ku aragnay marka waxa aanu dadka u faahfaahinaynay shirkadda Bontus Marine Limited iyo ganacsiga kalluunka ee ay wado iyo sidii ay dadweynuhu uga qayb qaadan lahaayeen mashruucaas oo dhowaan hawlgalkiisii bilaabaya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Sida Axmed uu sheegay, waxaan u nimid dalkan Finland in aan soo gaarsiino shirkadda Bontus Marine in si ay uga qayb qaadan lahaayeen dadweynaha reer Soomaaliya iyo reer Soomaaliland ba ee degan dalkan Finland. Runtii si fiican way noo soo dhoweeyeen fikraddana way nala qaateen. Dadkuna aad iyo aad ayay ugu riyaaqeen in aanu afkaartan u soo bandhignay. Ilaahay waxaan ku rajaynaynaa in ay iyaga iyo shirkadaba u fududaato sidii ay xiriir fiican wada lahaan lahaayeen, iyaguna ay maalgelin u samayn lahaayeen horumarka dalkuna caynkaasi ku jira. Waxaa iyaguna sidoo kale meeshaasi ka hadlay Kayse Xiinwaal oo ka socday shirkadda Dahabshiil, Xabiib Maxamed oo ka socday shirkadda Fastibay, iyo Xildhibaan Faysal Yuusuf. waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen mas-uuliyiintii shirkadda Bontus Marine iyaga oo bulshadana ugu baaqay inay ka qayb galaan saamiyada shirkaddaasi. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Rashiid oo ku hadlay afka odayaasha Swiland soona dhoweeyey shirkadda Bontus Marine. waxaana mas-uuliyiinta Bontus Marine halkaasi ku qaybiyeen foomamka laga mid noqonaya shirkadda laguna iibsanayo shareska. Aadan Yuusuf Awaqli, Hon Cable TV, Finland.